والولد ده هواي انقلت اسكندري كريب بدراي وارورت مسلون وصدق استيقظ بحي عند عيد السوقي قوتي غاز اسكندري انا اذن ورك ماي نول الاي غير مدنه وحاد وحنون بدن غيرده اابا اي ولالكيد او قرح كدنتي ان هويو نولوشا مغالده اسكو هين ويداي dhibaatootay isbiili weyday gabadheedii Mareykanka joogtay ee dhaqaalaha ay ka sugeysana sanado badan ay soo waceen sida daraadeed hooyo magaaladii iska qaxday oo magaalada banaankeeda ay ku durufaysan tahay waan hooyadan hadda ilmeynayso ee dhahayda dadka Soomaaliyeed oo ila raadiya gabadheedii oo Mareykanka degan hooyo garab ayay u baahantay gabadheeda lagu raadiyo waxaa laga yaabaa gabadhaas weydeed inay xiriirkii u dhexeeyey kaliya oo lumay iyadoo ay raadinayso naftirkeeda. Salaamu alayhi wa alaykum saaxiibyaal kulan wacan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeena baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Linter. Facebook page-keena 1 million follow ayaan ku sii saqaynaa. Falowda iyo laagtaada oo aad ku imaamado ayaana qayb ka noqon karta 1 million inaynu gaarno waana ku mahadsantahay hadii aad igu xirantahay oo aad igala socoto Facebook page-ka saaxiibka aanu jecelnahay 1 million subscribe hal subscribe ayay ka bilaabataa waynu gaari karnaa inkastoo weli 1 million aynu gaarin misana waxaan rajaynaynaa 1 million subscribe inaynu gaarno haddii aad igu cusub tahay isugu soo biir subscribe-ne gambalalka furo muuqaalka share galay meelo badan gaarsii waan kaaga mahadcelinayaa sida durbaba muuqaalada aad u share garayso oo meelo badan aad u gaarsiisay hooyo ayaa rabnaa inaan garab istaag gargaar iyo gurmad u noqono waana hooyo aad noo xanuunjisay iskana durufaysan hooyo macaan soo dhow marka hore magacaaga oo dhameystiran noo sheeg Xaliima Cabdul Xuseen baam Xaliimo Cabdul Xuseen waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Linter halkee naga soo booqatay oo aad ka timid maanta hadda waxaan ka imid Sarkuusan ka imid anay haa waa magaalada banaankeeda haa duleedka haye duleed bulsho haa hooyo qaxootigaas iska degenay qaxootiga degan tahay gabadheedan warka way yaa ka maqan oo aad raadinaysaa oo wax i walwaale amu wax walwaale hadaan waaye aan qaxootiga iska degay kirib badraay waarurti muslimno wasdaqasteega bixiya inta ayada la sugay qaxootigaas iska degenay idin warka maay nolol ii geer midne gabadhaada ka maqan gabadhaada ka maqan gabadhaada magaceeda ma loo sheegi kartaa waay madiina maxamuud wacdaan ali ira gabadhaada madiina ma qasani ka maqan tahay gabadhaalaan warkeeda moogaa 18 sano laga joogaa la korte tur wakay ma qasani jirwa gabadhaada gabadhayda 34 meel ay si jirtaa wiil oo iida ka yar markii Cabdiqaadir Maxamuud uu la yiraahdo kooy ku aabe ah 32 jir waay iidan 2 sano ka weynay 34 ma marka gabadhaada intee aad gabadhay markii Pakistan laga qaaday Mareykan ku ogaan kule ay aad Mareykan joogtay markii uu dhameeyay ha Mareykan ma kala soo xirtay ha waa igla saxirtay Mareykan joogay itiri waxay la joogtay markii Pakistan laga wadi gabar Safiya Ahmed xuli yiraado abgaala ay Washington la joogtay Washington tii markii hadba ay sadaami ama mar oo Washington ta sarheeda qarxinay taariikhda ma kasee aniga Washington ay joogtay aniga naftirkay Washington ay joogtay markii la yiri gabartaada magaalada joogtay amla oo la yiri dhala laga tusay naftirkay naxaya gabartay inay ma ku jirto umeyna la yiri mu ku jirtaa leer gabartada ku nabad qabtaa insha Allah oo kuun soo hadal doonta kadib ila soo hadashaan qawoobe Safi Ahmed Barxuudaas aan number ka hay iidan kala xariir jir iidi waxay itiri dawladda iga la wareegtay gabadhaada aniga hadda ee dawladda ay kaaga la wareegtay ii raadi walaali ada meelahaas jooge meel u raadi ma qaana itir markaas aan warkeedu way gabadha ha kor laa u dirjis ha wal xayso tu turis wax on biilka hooyo oo ceertalay oo mugi iskoolka laysiyan xogaa kaaga soo jaray bisho way iga aamisas bisho kale isku soo diris boqol iyo konton dollar isu turis kabacdiyaan warkeeda waay ma weydiisa dadka Mareykanka ku sugan gaar ahaan magaalada yaan weydiiyaan ka sahay
gabadhaas oo ku sheegay nambarkeeda ay jir iidina meel kale xariir ma lahayd itir aniga nambarkii ma bisi dhaqaaleen meel ka baxay ma aqaan mareekanka waa wadan weyn waa dal weyn waa magaalo ma ugu sheegay ki joogta aan markaas meel oo idhayso Atlanta meel dira ma jirt Atlanta ha ay igu wardan bayse aan joogay idoo idhayso igu wardan bayse aniga tagta joogta mishee ikiri dhimatiya noola mishee ikiri waxa laga yaabaa gabadhaada in contactiska aanba xiriirkiina ka dhexeeyo uu dhumo hooyo bal la hadal gabadhaada maxaa dhihi lahayd hadii ay ku daawanayso muuqaalkan uu gaarayo gabadheeda hadday adduunyada joogto oo nafta ku jirto waxaan jeclaan lahaa gabadheeda inay ila soo xiriirto ninkii yaqaano aqoon u leh inuu bini'aadannimo islaamnimo oo gabadheedii haddii iidi maqlayna xataa ninkii iida aqoon u leh oo gabartaygii waxaan rabaanaa in loo soo sheego hooyada saddexdeeda magac oo saan ku sheegayso adina saddexdeeda magac sheegays kule aan magacan ku ogaay oo hooyadeedii aabeed la baxeed madiina maxamuud wacdaana ahayd dadkan ma hadaan jirin magac ba iska bedelanayaan hadday rabaan gabadhana yar shabeel waaye fahmaysa marka gabadheyda waxaan u baahanahay intii muslim oo waxaan ku leeyahay adduunka ku nool dalka iyo dibaddiisa ninkii aqoon u leh waxaan u baahanahay gabadheydii ina lagu soo xariiriyo hadday maqlayso iyo hadday nin yaqaan maqlaayo waxaan u baahanahay in lagu soo xariiriyo waxaan ka soo hadlooyaa waxaan ku leeyahay muslimnimo igaar igu qaabilooyaa oo yar ay baafiyooyaa aar alaasi adduun iyo aakhir alaashubaa alaa una xariista adduun iyo aakhir naxariisteed alaasi wiilkaas ay ugu sadaqaystooayo muslimiinta oo dalka iyo dibaddiisa ku nool waxaa aga baahnaa inaa gabadhaas laysoo qabto hadday dhimatina laysoo sheego hadday nooshahayna laysoo qabtaa rabaa waysaan oo kale hadda agna igu soo hadasho dhibma la hooyaaso gabadhaada soomaalida maraykanka waxaan ka codsanayna inay muuqaalka ku sheergarayaan oo ay kula raadiyaan gabadhaada qabiilkeeda yaa waay hershabeel waay jireel hershabeela waay hershabeel waa waayahay aabeed ma noolya gabadhaada maya aabeed oo noolya iidaad aabeed waa dhintay abtigeed waa dhintay ilmihi la dhashtikii u jecleedo maxamed deeqli idii jir waa dhintay qaraxa intaasaa u nool wixii iida ka dambeeya waan dhali maba taqaanaba laakiin wixii iida markaas ugeed u noolyi waana dhinteen hadda noloshaadi yaa maareeya marka iya noloshaadi yaa maareeya yaa ku biilaaday nolosheyga wiil oo iida la dhashtay oo ku hooy ku aabee kabacdi aabood waa dhintay moogta nin kaleento ilmo kale iga dhale usun dhintay ilmihiisa aan la jira hadda isku hooy yihiin mana sii qaanaba hadiida ha wiil oo hadda oo waxagiis kusii doona waaye number telefonkan waa iga damiya wiilka wuxuu iyo qad number qad soo seefa yiri intaas nu ku jiraaba iga dambe ii kulle markan ku dhaaya daqadka inaa ka fiirsataa rabi dhib ma laha waa lagugu qoraayaaye aanu kor ma ka sheegi kariya dhib ma lahan waa lagugu qoraala markaaga si kasta problem lahooya hooy dulqaado gabadhaada dadka soomaalida waxaan ka codsannaa inay kula raadiyaan gaar ahaan soomaalida maraykanka ay ku caawiyaan u garab istaagaan waayahay gabadhaada haddii la aqoonsado lambarka hadda aad sheegaysay aan kugu qoraynaa shaashadda isaa lagaala soo wici doonaa isaa lagaala soo xidhiidaa wixii dardaarana ugu dambeyn oo tala ah oo gabadhaada u sheegi lahayd maxaa dhihi lahayd gabadheeda waxaan u sheegi lahay inaa hadday noosha oy nafta ku jirto adduunyada joogto hooyadeed adduun waa ku nooshahay waaga waa tan la hadlayso aabaheedna waa dhintay maxamuud wacdaan maxaad waa dhintay allah u raxmado walaalkeed maxamed deeq waa dhintay abtigeed maxamed cabdul xuseen waa dhintay intaas horta waa dhinteen allah u raxmado intii noolna hadda kole ilu iida aqaan oo kusoo kordheen gabar waxaa la yidhaha madiina waxaa la yidhaahdaa yaasmiin cabdiqaadir cabdinuur wiilka oo iida ka weyn waxaa la yidhaahdaa ismaaciil cabdiqaadir cabdinuur kuwaas iida ma ogeen muga iida baxdi kabacdi odigii guursaday markii ilmaas oon dhalay waana dad waaweyn gabartaan 18 jirka oo umasheedii oo gacanteeda igu dambeysay bua gabadh 18 jirke taasa hadda igu yar ani waxay ka yaraan waa iga dhinteenbe hadda adduunka iida u yar alaa kuli xaal waxaan ku codsanaa inay dadkeeda lasoo xiriirto oo dalkeeda iyo diinteedan usoo noqoto aan ku codsanaa hadday noosha ay nafta ku jirto
هذا لما تنينك إذا أقوم ولا هي صور شيء أنك صبر أنك نيدة أنك بحية ويا هوي ما سنتها والله وعاون إن شاء الله إن شاء الله إلى قرب كذا قرب إلى هذيك نجري حسنات الله كسيو أنت يا عابسي الله كعابيو قدام مقالك أنت يا جعل أنك سوق بقبل يوم أنت عندي بكل ما ينوح عن إلهي كبريا نور ما يو أنبا نصور قليو هدف كيني هاي إني نقارنو قلبي يفرح سنقويس مديسان.